gurigan wuxuu ka mid yahay guryihii shalay ay ku soo dhaceen hubiyaashii lagu garaacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir. Lix qoruux oo ka mid ah qoyskii gurigan degnaa ayay waxyeelo ka soo gaartay hubiye ku soo dhacay qolkan. Lixdaasi ruux saddex ka mid ah way dhinteen oo caruur ay ku jiraan. Wiil ka mid ah caruurtaasi waxa uu daawanayay telefishinkan markii uu geeriyoonayay. Qolkan oo ah qolka ku xiga qolka hubiyaha uu ku soo bilowday waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo sidoo kale halkan ku jirtay, iyadoo gabar kalena ay ku geeriyootay barsadda gurigan oo weli dhiiggii uu ka muuqanayo. Xaafadan oo ka tirsan degmada Wadajir sidoo kale waxyeelo kala duwan ayay qoysas kala duwan ka soo gaartay, iyadoo guryo kalena ay ku dhaceen hubiyaashan. Cumar Maxamuud waxa uu ka mid ahaa dadkii gurmadku sameeyey dhaawacyada, waxaana uu ka hadlayaa xilligaasi sida ay wax u dhaceen. Marka hubiyaha inta ku soo dhacay gabadhaagu guriga soo gashay, waxay tiri gurigan dhaawac ayaa la kaalay soo gurmada in banaanka tagna, waxaas la hubiya meesha ku dhacay feeri. Markaan gudaha soo orday qofka labaad u soo ordan ahay gabadha meeshan aan tusaya taalay ayaa meesha u yoyo darnay nafta fiiqfiiqeed banaanka soo bixinay, qofka horeeyay banaanka soo bixinay ahayd, banaankan geenay. Kadib waxna gurmad kalaan weynay gabadha, mootooyin aan la hadalna waa la baryna tutugna waa diideen, hoomeysa marta waa diidna. Kadib dhagaxaan qaadanay waa xugan ku saarnay mootooyinkii, ay waxaan galnay gudaha kale wiil kale aan kutusaayasane meeshaa wuxuu na badbaadiya wiil kale kula jiray meesha, asina waa wiilku weyna soo bixi weyna dad kale imaadeen oo garab sii siiyeen banaanka soo saarnay wiilka yaraana caadan usoo qaadnaba. Qolka kale wiilka dhalada fiirsanayane asigana meesha lagu fiirsanaya meesha geed kula dhacbo geeridan kusoo qaadnay macal jadeerkiisan kula soo qaadnay ku jiifay. Tirada guud dadka ay waxyeelada ka soo gaartay hubiyaashii shalay lagu garaacay xaafada ka mid ah degmada Wadajir ayaa kor u dhaafaya 20 ruux marka laga reebo dhimashada oo iyadana ku dhow 10 ruux. 14 ka mid ah oo dhaawacyo fudud ayaa laga saaray isbitaalka Madiina, iyadoo hadda ay jiifaan 8 ka mid ah dadka dhaawacyada ah, sida sarkaal ka tirsan maamulka degmada Wadajir uu goobjoog u xaqiijiyey. Isbitaalka Madiina oo aan ugu tagnay qaar ka mid ah waalidiinta dadka waxyeelada ay ka soo gaartay hubiyaashaasi ayaa waxaan kula kulannay Axmed Maxamed oo ah aabe saddex caruur ah ay hubiyaashaasi u geeriyoodeen, xaaskiisana hadda isbitaalku ay taalo. Waxaan nooga waramay dareenkiisa iyo waxyeeladii ka soo gaartay hubiyaashaasi qoyskiisa. Maxamed Cabdirashiiq Cali dhaha dhibkaanu kulay shalyasdaa inay laawi inay ilihi raajicoon anigi suaaday guriga nabada aaga baxay shaqaan iska aadi waqti adiga 4 saac ilaa 5 saac meelahaas aleysan waay macnaha dhibkaasaa jira lalahay oo guriga xaafada hooya lagu garaacay ilmahaadana macnaha laba cunug dhimasho waaye hooyada iyo wiilkan dhaawac waaya leedahay anoo soo orday xaafadiisa ugaarin hooyadii iyo wiilkii aa leega horkeenay inta isbitaal Madiina la soo aaday xaafada ma gaarin labadii oo dhimatayna macnaha waxaa duugeen abtiyaashii aduun ani ilaa haddaba meeshii oo dhib aaga dhacay indhigii masaari laakiin wiilkoo inta ku dhintay waa arkay madaxa wax istahayga dhimatay madaxa wax ka gaaray hooyana haddana hadda inta ku jirta waaye oo hadda dhaawaca wax ii yimid oon arka oo dowladda dhinaceeda ma jirto qof ma arka. Walaahi kulli khayrkaas ilaaha keenay maan maamulka isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo aan isku daynay in aan wax ka weydiino xaaladda caafimaad ee dhaawacyada nooma suurtagelin, sidoo kalena saraakiisha caafimaadka isbitaalka Madiina nooma ogolaanin in aan duubanno qaar ka mid ah dhaawacyada oo isbitaalka xilligan jiifa. Abdulla Maxamed Ibrahim Gobjo, Muqdisho.